hadda waxaan ku suganahay garoonka Cabdulaye Stadium ee magaalada Berbera oo ka socoto finalka ciyaarta kama tabaysta ee koobka horyaalada Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo aad noo falanqaysa ciyaaraha. Faadumo, soo dhawow, bal ciyaartii baad ka soo qayb gashay, bal haafkii baa dhamaaday iyadoo 0-0 ya, maxaa kaaga baxay? ciyaarta maasha allah tabaarakallah anigu maartay goodi rargeysa iyo ceergaaba oo dowladda hoose maanta kii qaadaba aniga labadii garabkaygii midigtaydii weeyaan midigtaydii iyo bidixdaydii weeyaan labadaba inaan halkaa u sii bood gareeyo oo macnaha haddii dhallinyaradu garab weydo ama waxa la qosolahii limaad leh anu bacdama aan isboortiga iska yara farafareeyo waa layga khabiirsan yahay sababtaa awgeed baanu yimi midda kalena ha iloobin ciyaartaygan meeshan ku arkayaaya haafkii hore ciyaarta dhacay waxay ka dhigan yihiin sida maartii odogaan iikay odogaan iyo maxaan ku dhahay benwide gabriel ntiyaga silva maxaan ku dhahday miyallah masalla calaa maxamed miyaan tirin karayaa kefi dibrain miyaan daa kuu tirin karaa waa ciyaartaygaa soo mayna bay meesha isugu yimid rahim starlin maban kuu tirin karaa adu rag baa meesha isugu yimid culculus marka anigu waxaan ku leeyahay raggaasay ka sii qiimo sarreeyaan dhallinyaradan maanta ciyaaraysay marka waxaan leeyahay koobkana hadduu xaggaa iyo ceergaaba u kacana dee waxaan leeyahay waa maxamed saalax iyo sacdiya maana oo liverpool koobkii u qaaday ayay ka dhigan yihiin haddii ay mucaaradka hargeysa u qaadaanna dee maxaan ku idhaahday waa man city oo ay maxaan ku idhaahday u qaadeen war maxay magacyadoodii ahaayeen dee rahim starlin iyo miyaan kuu kala garan dee iminka magacyadii kadis bay igu noqotay marka waxa weyaan haddana waxaad agsoonaataa ciyaartayga samir baa looga baahanyay haddii maanta lagaa badiyo ribad soo naaxi kartaa waxaa tusaale kuugu filan sanadkii maxaan ku leh 2018-2019 ay koobka u qaaday premier league liverpool arsenal waxay fadhida kaalinta toddobaad waxay haysatay 17 dhibcood horyaalkuna xilligaa waxaa la ciyaaray 13 kulan tababarihii xilligaa waxaa loo eriyay kooxda waxba waadi tari weyday laakiin ha iloobin michael arteta isagoo haysta 2 sannadood bishii 12-aad ee sanadkan waxay fadhiday isla booskii toddobaad waxay haysatay 23 dhibcood horyaalkuna wuxuu marayay 15 kulan sidii ay liidis uga soo badisay kor bay u soo kacday oo toddoba hadday fadhida 4 bay timi haddana habeen dhaweyd madaxa lagu jiiday haddana waa tii aad arkaysay liverpool ay martay barbardhaco eber iyo eber ku soo kala baxeen ayaantii horena day liverpool inta gurigeedii la tagtay anfilesa ugu garaacday maantadan arsenal iyo tottenham maxaan ku raadaaya way ciyaarayaan una malayn maayo maanta tottenham arsenal inay ka badi doonto arsenal way ka adagtay tottenham asalaamu calaykum way faadumo markan labada ciyaarood aad isku eegto labada kooxoodba xaggee ku kala wanaagsan yihiintee horta kooxi waxaa la yidhi haadbahaad kiciyo haweeyaa tini duufaan ku qaadiya waa sahal dabayshi ayaan daadku kula tegin ceerigaabana ma fudaydsan karo waa gobolkii caanaha geela iyo maaratay malabka ku soo carbismay hargeysana waa gobolkii caanaha looda iyo maxaan ku idhaahdayay qudradda ku soo carbismay markaa midna dhayal ma galo uma kala eexanaye ama koobka sida natiijada waxaan rajaynayaa dabtalow haddaad asiibta baa la yidhi natiijada lacag baaba lagu helaay natiijada waxaan leeyahay qoladii badisa 2 gool iyo 1 ha ku badiso afkayga soo mari maysa koox waxaan doonayaa labadoodu maanta inay anigu halka waxaan u yimid inaan astaan u noqdo gobol iyo qabiil iyo kooxaysi lagu baabiiyo in la sinaadaan doonayaa oo hargeysa anu waxaan uga yimid labada kooxood ina si bood gareeyo gaar ahaan magaalada berbera se wuxu diyaarisay u hagaajisay ay dadkii marka bilaabuuqa waa adiga arkaya hargeysa caagada kaadii ku jirta ciyaartayga madaxa lagaga garaacaya makhribadii lambaasa waa kii aad arkayseena kooma galay booramana waaba lagu dhintayba berbera laakiin waxay dhagtayadu diiddee wax ishu diidda midna maanaan arag markaa berbera kalgacalkan u yimid sida ay wax u diyaarisay weeyaan hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland.